halkan waa goob lagu cunteeyo oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hase yeeshee cuntooyinka lagu sameeyo ay yihiin cuntooyinka wadaniga ah sida soorta cambuulada iyo digirta halkan ayay yimaadaan dad aad u xiiseeya cuntooyinkaas wadaniga ah oo aan jecleen cuntooyinka kale isticmaalkoodu dadku aad ugu badan yahay sida bariiska iyo baastada xasan maxmuud waxa uu ku mid yahay bulshada Soomaaliyeed ee uu wali isticmaalku ku dambeeyo waxa uuna sharaxayaa faa'iidooyinka uu leeyahay cuntadan markii ugu horena waxaan jeclaa waxyaabaha wadanka ka baxa inaan cuno waxyaabahaasna waxaa ka mid ah soorta masagada اللهم استعان خضارته أن لقن دورين فرد كان لقن دورين وان بها نمانت أن هلك كعني وتصور كقعدين مركا وحيابة بدنا فائدة اللي يهين وايو وحيابة بدل لقى كانوا ما كنترولنا وطن كبديسة cuntooyinka waxaa ku jira soorta oo loo sameeyay qaab dhadhan fiican oo soo jiidasho leh sida loo beddel karo dabeecadaha muddooyinkii dambe ee bulshadu ku qabatimeen cuntooyinka shisheeyaha lagana soo minguuriyay sida bariiska iyo baastada ku dhawaad 30 sano ayay hooyo muslima aadan ka shaqeynaysaa iibinta soorta haddaba sidee xilligii hore loo ganacsan jiray cuntooyinkan hadda siduu yahay agii hore waa la cunay haddii lan aan bariis iyo baasto la isticmaalo hay lan lan kordho feegadade dahabo cumar waxay ka shaqeysaa maqaaxiyadaha lagu iibiyo cuntooyinka bisil ee wadaniga ah ama beeraha dalka ka soo go'o waxay ka hadlaysaa kala duwanaanshaha uu leeyahay cuntooyinka wadaniga iyo kuwa ka soo jeeda shisheeyaha kala duwanaan sameeya wadani soorta misago kaleeto waanbaha iyo diyaar soorta galeyda ah diiri galeyda diiri qamadiga salbukada misirta muxuga diiri muxug inaha ee tirbooyin kala duwan tirba are tirba geel hilibka suqaarka oo kaleeto waxyaabo badan aan sameeyaa wallahi koostada oo kaleeto waxyaabo badan aan sameeynaa muftanaarka wallahi waa la xiiseeyaa aad loo xiiseeyaa markii hore dadka ma aqoonin laakiin waan barnay way barteen hadda aad loo xiiseeyaa wallahi sida maasha Allah sida baasto briska loogu carar jiray waa laga soo carar hadda baasto waxa loo soo carar soorta misagada cuntooyinka wadaniga ah ayaa Soomaalidu caado u leeyihiin isla markaana ahaa cuntooyinka rasmiga ee dalka balse waxaa la yaab leh in cuntooyinkaas wadaniga ah laga dhigo kuwa la iska ilaabayo laguna beddelayo cuntooyin ka soo jeeda shisheeyaha taasoo u muuqata inay tahay mid nasiib xumo ah umuqayra awkar shabeela TV muqdisho